وزارة قرشين تم القشقة هي هرمارين تهدق على حكومة فدرال كي سوماليا هي مان تسير رسمي هودة فري قاب اسميت كوضا شقين تعصبه اسكو دبيدة ديقها قاب كان عصبه اسكو دبيدة ديقها يا وچيد كيسوي هاي إلا فضو دايا وضا شقين تهي اسكاشيقة يا اسكو دوريدكا ديقها لسيا وضان كينا سوماليا سي اللو ميلي يا اسلامار كانا اللوه بيو إن ديقوه اي غاران لمان دالكا وحا شركة سير رسمي هودة فري ريزل زارك حقينك دالكا مدان السالة أحمد جامع وحانو غورين مهمة دا شركة نيكشي كيي أيا سيمه قودة وزارة دا قرشين تا قرنكا محمد شري أهرين تنعن ما تسكن ويدايا أهرماها دايقاها بقالغو مامولو أما إيد أكتشاش كان لو يقانو وآن فرنو إن أن ده فرنو تيرر كا لغو هول قليو إيد أكتشاش كا مودن الرجل وزارة دا قرشين تا مالقرشيغا يو هرماري تدقا لها muddo ay ka shaqeynaysay sidii u taabagelin lahayd howlaha ay loo igmaday si aan u fulinno waxyaabaha hortubinta u leh dowladan dan qaran annagoo taa ka duuleynaya waxaan xiriir dowla sameynay mudane ra'iisul wasaare mudane wasiiraya in aan la shaqeyno wasaaradaha aan baxwadaagta ku nahay dowladda federaalka dhinaca kale wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha maxamuud cabdi sheekh faarax beenbeene ayaa isna ka hadlay ahamiyadda shirkani uu leeyahay dalkeena Soomaaliya waad ogtihiin kulamada noocaan oo technicalka ah waxay inaga istaageen muddo 2 sano iyo ka badan deesan ka badnay oo arimihi doorashadii soo jiitamay iyo dawladda cusub markay timaadiba isku su'aadkeedi ba waqti badan ka soo haray waxaan rabaa inaan u mahadceliyo partnerska ee nala shaqeeya international partnerska deeq bixiyasha iyo UN-ka iyo qof kasto door ka qaatay inuu contribute gareeyo in kulamadan iyo kuwa kale soo socda waaweyn inay guuleystaan aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa roolka aad ku leedihiin waa idinkaga mahadcelinaynaa gunaanadka shirka waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac isagoo ku dheeraaday muhiimadda shirkan ciidamadeenii qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta deegaanada Galguduud iyo Mudug ku wajahaya cadawga kana qabsanaya dhul cusub arintaas oon ku imanayn si fudud naf iyo maal iyo dadaal fara badan ayaa gelaya in dalka la xoreeyo muxuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ahmiyadda koowaad uga dhigay amniga arintaasi waa muhiim inaan hoosta ka xariiqno iyadoo malaayiin qof oo dadka Soomaaliyeed ah ay si toos ah ugu hoos nool yihiin khawaarijta oo aanay dowladiba gaadhi karin suurtagal ma tahay inta aynu shirar qabanno inaynu raahno dadkii baanu u adeegayna waa ayaan darrotaasi haddii xilliyada qaar adeega dowladda lagu cabiri jiray magaalooyinka kooban ee horta ah hadda waxaa halbeega koowaad uu yahay in qof walba oo Soomaaliyeed marka hore la gaarsiiyo adeega ugu muhiimsan ee dowladda ay bixiso kaasoo ah amni iyo inuu badqabku noolaado ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho